barwaaqeeda geel iyo lo'baan leenahi iyo gaabanow adhiye garoorkiiyo subaga igu filan oo gubaada aya wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixi waaye garwaaqsada ay waana waa lagama guuraane. Hibo walaashay aad baan ku salaamayaa hibo. Hala share garay barnaamijka. Markaad boqol dhaaftaan baan barnaamijka bilaabanaynaa. Konton baad maraysaan, konton baa idin haray. Hala sheer garayo. Kama geeriyo nine. Guushiyo barwaaqada gugaygaygu simayo. Kama geeriyo nine. Hala sheer garay barnaamijka. Sideetan waad socotaan laakiin boqol ha gaarsiiyo boqol markaan hadalka bilaabayna. Lambarkii waad gaarsiiseen, weli waad dhaafiseen, mahadsanidiin. Hala sheer garayo. Aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan idin salaamayaa. Waayahan waana soo gelin live. Maanta waqtiga ii saamaxay inaan soo galo. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa barnaamijyo dhowr ah. Kulli deegaankeenna quseeya
deegaankeenu xaalad kale guri aad u adag buu ku jiraa. Waad ka warhaysaan Itoobiya lafteeda iyadaa isku maqan, iyadaa is cunaysa oo qanfar amxaara, waxaan ku idhi oramada dhexdeediba isweelaynaysa. Innaga dagaalaa inagu socda, Soomaali dhankeeda dagaala inagaga socdaan, oramaa dagaala inagu wata, waxyaabula aad u badan baa jira. Dhalinyarteeniina waxaad moodaa waxyaabo kale oo maala yacniya in ay ku mashquulsan yihiin, oon maqna badan aan sii lahayn oo iyaga dhexdoodii ah inay isku mashquulsan yihiin baad moodaa. Deegaankeenii iyo dalkeenii waxaa jooga dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maskaxda looga dilay. Qof walba oo deegaankii taga ama ka yimaada uu ka dayrinaya, war dad meeshii ma joogaan baa la leeyahay. Dadkii waa dad maskaxda dadkii laga laayay. Dalkeenii waxay u baahan yihiin, dhalinyarteenii dalkeenna joogtay waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo waqti badan in lagu bixiyo. Naqaybsho iyo xumaan baa ka dhex buuxda. Oramadu marna midnimadeenna ama abiya ha noqdo ama mid kale ha noqdo, marna midnimadeenna wax ku farxaya ma jiro haddaan Soomaalinahay. Innaguna inaan dhowrufsanayn baad moodaa, inaan waxba war ka hayn. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan oramada dagaal bay nagu wadaa, madaxdeeduna inay noo qoslaan baa laga yaabaa oo ayna dhahaan haa si fiican weeyaan, wax fiican baa jira oo deegaanka hore u socda, waxa ayna dhahaan iyadiina dagaalka ay hoosta ka xiirsan tahay. Inagu laakiin aynaan war ka haynin, mooyaalo dagaal ka socdaa, dir dhabu dagaal ka socdaa, meel walba oo xuduudu dagaal ka socdaa, dhalinyarteeniina waxaad moodaa wax kale inay ku mashquulsan yihiin. Maxaa new boolis baa kan lagu samaynayaa? War new boolis waxay Itoobiya rabaan in la burburiyo, laakiin ma burburayaan, dee ma burburi karaan, say ku burburi karaan new boolis? Waad ognahay taa, hal qof oo maanta intuu meel soo istaaga dhihi kara new boolis dambiilayaal ma aha, ma jiro. Laakiin waa in siyaasad la isticmaalaa. New boolis waxay sameeyeen waad ognahay, dhibaato waxay geysteen waad ognahay. Waxaan Itoobiya hay'adi iyo wadami iyo Maraykan iyo balaaya gacanta ku haya, wax kastoo ka dhaca waa lala socdaa. Dembi ay militariga Itoobiya ay geysanayeen new booliska dusha laga saar xaq ma ah, ama waxay ayna militariga Itoobiya ayna geysanayn in la dhaho new boolis baa geysanay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta siyaasad iyo maskax in loo isticmaalo. Waan soo dhaweyneynaa taliyaha cusub, waa kolle, waa nin sharci yaqaan ah, waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa nin xaaladan deegaankaas aan aaminsanahay inuu ka samata bixin kara hadda uu deegaanka ku jiro, badbaadin kara ciidanka qarankeenna Somali State. Marka waxa weeyaan muhiimadda hadalku waxa weeyaan dhalinyartu waxyaabo maalaayacmi ku mashquulsan yihiin. Dhalinyartu waxyaabo maalaayacniya oo laba weeyaan, kuwa aabahood ama waalidkood ama faamilkoodu ay dembigii lugaha kula jiriin oo dembiilayaal yihiin, oo iyagu keliya ayaga ka soo horreeya uu yahay qabyaalad. Qabyaalad baa maxay lagu taageeraya? Qabyaalad baa lagu soo dhaweynaya? Qabyaalad baa saa lagu samaynaya? Waa dadkeenu ognahay inuu yacnihi dad dembigi ku lug lahaa yahay. Kaa isaga meesha inaga dhiga, iyadoo waxaa iman doontaa madaxa la iska garaaco, madaxa xabad la iskaga dhufto, markaasu aamusikaas halkaasaan kaa kaga gudbayaa. Dadka kale ee wanaagsan, ee qalbiga wanaagsan, ee xaqiiqada iyo dhibaatada iyo deegaankeenna waxa ka jira, war waxaa jira haddan dhibaatada gobolka Wardheer meelo waxaa jira dadka la laayo. Gabar waxaa la sheegayay meel dhaweyd la kufsaday oo gobolka Doolo, meelaha adigu dhexdeeda lagu kufsaday, cid ka hadashay ma jirto. Waad ogeydantaa Yasiir sidii looga qayliyey, sidii looga hadlayey? Maxaa sababay in dadka qaybna laga qayliyo, qaybna laga aamuso? Maxaa looga wada hadli la'yahay oo deegaankeenna loo simi la'yahay? Maxaa dhibaatada dalkeenna ka dhacaysa loo sheegi la'yahay? Qabyaalada hadday timaado, qabiilla qabiil kama feedho weyna. Qabyaalada hadday timaado, qofka dambiilaha weligii alihi ka guuleysanayo noqonaya, qofna kama guuleysan karo. Laakiin haddii dhalinyarteenni ay mid noqdaan oo si qurux badan oo wadajir ah ay u shaqeeyaan, ka daalimka ana aan iska soo qaban, waxaa jira ninka noloshu heerka ay ka gaadhay barnaamijka la sheergaray, bliis barnaamijka sheergaray kor uma socotaan, waan idin arkaa, so waan iskaga baxaa meesha. Barnaamijka ha la sheergareeyo dhalinyaro. Muhiimadda hadalkayga waxaa weeyaan deegaankeena dhibka uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro waan wada ognahay. Dadka dhalinyarteena in la wacyigeliyo oo ciidanka la wacyigeliyo oo madaxda lala hadlo
oo xuduudihii la tago oo dadka mooyaala lagu laynayo oo dhulkeenii oo dhacmaya dad ma jiro horta dadkeenii waa la mariyey ma dadkeenna badankiisii waa la mariyey rag waaweyn baa maalin kasta waxay la soo fadhiisanayaan dowladdu maxay samaysay dadkii minority-ga ahaa wax siisay dadkii majority-ga ahaa way qaadisay war maxaad majority iyo minority lahayn dalkeennii baa la qaadanayaa ma xil iyo kursi baad ka hadlaysaa mise dalkeennii baa la qaadanayaaba war gobollo dhan magaalooyin dhan ina dad ku noolyeen baa niyow yaa la arkay niyow oo magaalooyinka intii la gubay dadkiina la laayay magaalooyin cidla ah meelo badan oo wallaahi waxaa la ii sheegaya dhul dhan oo gobolka doolli iyo jarar iyo ka tirsan oo meelaha adigu ay xuduudda ku leeyihiin labada gobol in ay tuulooyin dhan cidna ku nooleen hadalka waxaan uga dan leeyahay dhalinyarteenni waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo in dhalinyarta dibadda joogta dalka gudihiisa ay ku noqoto oy dadka wacyigeliyaan in dhulkeenna oroma ay rabta inay qaadato in sidii lagu badbaadin lahaa falowgeeda la yeelo laakiin inta aada leedahay aabba cabdi baa maxay oroma xidhaysaa hebel baa qabyaalad lagu keenay hebel baa qabyaaladaystaa waxba wallaahi inayna inoo suurtoobin horumarna aynaan gaadhaynin horeyna u socon mayno war far kasta jid kasta innagaa la isu keen isticmaali waan ogahay haddaan mid nahay qof wax inaga qaadi karaa ma jiro haddaan inagu mid nahay aynu hal meelo u wada soconno oo ujeedkeenu hal meelo noqdo oynu dad isu tanaasula is-ixtiraama wanaag u wada socda qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo xumaanta iska daaya aynu noqonno wax oramana wax inagama qaadi karto maraykanna wax inagama qaadi karo cid wax inaga qaadi kartaana ma jiro laakiin innaga markii la isu keen adeegsado ee keena nacaska la soo adeegsado ee mid qabyaalad ku jirto oo xumaan ku jirto uu la yimaado uu la yimaado qabyaalad horumar ma gaarayn waxaan idin leeyahay dhalinyaro waxa mar walba dayacan waa innaga waxa mar walba bahdilan waa innaga siyaasi danaysta ah oo laga yaabaa inuu maanta markaad u nacamlaysa berri in inuuna ku xusuusanin inaan danteenna iyo dalkeenna u dayicin qofkii inoo wanaagsan aan garab istaagno qofkii inoo aan isleenahay isbeddel buu keenayaa aan garab istaagno mustafa maanta wuxuu inooga baahan yahay hiil mustafa maanta wuxuu inooga baahan yahay hiil ka cadaawaha ah ee inagu dhex jira ee xumaanta wadana in aan iska qabanno war absamow indhahanaad isku fiirinaysaan cadaawaha ku fiiriya absamow dhalinyarta absamow indhahan aad idinku isku fiirinaysaan cadaawaha dhabarka mindida idinkala dhacaya isku fiiriya war waxaan ognahay xuduudda ay leeyihiin gobolka doollo iyo meesha mareexaanku dagaalkii ka socday dadka aragtay lagu laayay wax ka hadli ma jiro toddobaadka lasoo dhaafay buu ahaa hal qof oo dhalinyarta absamow intuu ka hadlay yidhi war gobolka dhibaatadaasaa ka jirtee maxaa looga hadli la'yahay ma jirin waxaan idiin sheegayaa indhahan aad idinku isku arkaysaan idinku isku fiirinaysaan cadaawaha iyo oromada dhulkiina ku socota oroma dad kuma socoto dad inay laysana ma rabto dad in ay xagxagatana ma rabto ee dhul bay rabtaa oromo wallaahi oo billaahi oo tollaahi dhalinyarta absamow ogaadeen ka gudub jidwaaq ka gudub ree hebelooba ka gudub ogaadeen dhulka ma laha jidwaaqna dhulka ma laha maxamed subeer dhulka ma laha makaahil dhulka ma laha ree hebel baa kana dhulka ma laha war dhulka ummad soomaaliyeed buu ka dhexeeya dhalinyartan 24 saac ishayste ee war ree hebel baa kana war maxay ree hebel saac u samaynayaan war ummad soomaaliyeed baa dhulkan leh dhalinyarta absamow intaad idinku isku maqantihiin haddaydan cadowga idinka cadowga dhabarkiina taagan haddaydan arag wallaahi oo billaahi dhulkiina waa la qaadan dad idinku dad hore baad isu cunteen balqiyaas bal qiyaas intaad idinku iska disheen haddii loo samayn lahaa meel gaaraho lagu aaso bal maskaxdiina ka qiyaas waxaan idin leeyahay indhaha cadowgiina ku arka ka daalimka ah ee rabakiinii daalimka ahaa in uu garab siiyana gacan bire iskaga qabta una sheega in madaxa lagu dhufanayo fiiriyo hadalkaga u fiirsada hadalkaga u fiirsada kiina raba kii daalimka ahaa in uu dabada geliyo xaqiiqada u sheega maalin uu aamuso oo madaxa lagaga dhufta ayay soo istaagi doontaa
وقت نسين دون وقتي حاويا ورمى دول كينك سعتها ورمى دول كينك سعتها وحان أمسنا هاي مصطفى حيا بابا بقفتها هذا انت يد وتشوري واحد بدل نوي ويالا لكن هو امر كامل كو غولاي سنكر هو امر كو انغا غرب انغا هلو انغا مركو غرب انغا هلو ايو مستفى غولاي سن كينا ما انغاب كا ان سو قبس غلالشه كاميرا سو قبس انا وحن بانا هين رغا او الى دودا وان كسو ان فيد كري نيكا رغا وا ان كو دو سو قبو وا ان او كولا كو ويديو وحا انا مقتيار ديستا كو تاي السلام عليكم كسو برنامجك وعليكم السلام وحات لهذا قبيال اللي استكوا باتهاي وبعطينا محات كودا قبيال اللي استكوا باتهاي مكان له هاي من ما كيابي مرك حقيقة لقاها هالله ينا ذر واحد كوري نيك اللي يدا ذو مصطفى عكتر ادو قح قبنا يو يهدونا قبنا ينبا قف قح مصطفى عجر ماني جو يمدي وساوي يمدي دات كي لجوغ يا مامولك يا سيستم يا نظام كي عبد الله دي دبلغا تيرسن يا هو تغي دات كو دنبا لا عيليه دالين يرا اي كول باك سو بلا مال عبس سو ساي كا قبت ما ولا عفين يا بيدو انك ان وخلي اودن كرا عفيس ماشي هو كسارو دات كي و هو غينا اوغارسي ولي با هل رير انو لا اوغارسدو لا تارجت غريو ور ما فهمت maxaa tiraahday call back soo galan maayna codka uu gaay waxa tiri Mustafa markuu yimid halay iscaafiyay uu yiri dalinyartina way qarareen ba tiraahday ina adeer waxaan ku dhahay markuu Mustafa yimid iscaafis iyo wuxuu ku dhawaaqay inuu xurriyadul qawl ku furan yahay inuu qofka bilaadankii si xor ah u fikiri karo inaan waxba la isu qabsanayn wixii wax ka daran ba yimid dalinyaradii oo dhan oo waliba reer marka si toos ah loo target gareynayo waxa la dhigay xabsiga maanta waxa xiran waa heega ku xiran waxa dib u dhani ku dhacaya waa hal reer halka reer nimba Cabdi Maxamuud Umar la yiraahdo idin ka dhashay oo la leeyahay imika waxa ku soo qaadaya oo ugu soo keya idow ninka la yiraahdo Sultan Seraar sababtu u baxsaday ninkan maxaa la yiraahdaa Ahmed Budulna uu jigjiga u joogo oo ninki waxanba u sameeyay maxay tahay Ahmed Budul iyo Sultan Seraar dibka ay kala geysteen kala eriyay bal inta ay sheeg haduna qabyaalada istaahayn okay al su'aalan ku weydiinaya waa mahadsan tahay waan kuuga jawaabi taas hal su'aalan ku weydiinaya waxaa tiraahday dad xurriyadul qawlku waa laba laba loo kala qaaday isagu xita maalinkii la doortay uu la hadlay dadka xurri waa laba buu qofku xurriyadiisa waa hadli kara fikirkiisa waa hadli kara labaan la ogaleen buu yiri in dadku qofku fidna fidinayo oo dhibaato sameynayo oo dadka isku kicinayo iyo wiiraha in wax diinta lidku ah uu sameynayo oo wax yaacni ama sawiraan qaqaawan oo kale ama inuu qaytamo oo waxyaabo aan munaasabahayn oo kale uu sameeyo adigu diinta lidku ah labada lama ogol inta kale loo ogol yahay okay heegaana had su'aal ahaan ama qaddi baan u shaqeynayay oo mujrimiinta garab taagnaa baan ahaa waxaan idii free ba tahay oo waxa la yiri free ba tahay magaaladaada iska gal cidna kuma haysto hawlo kalaan galay ama in aan qabiil aan kiciyoon dhahaano reehbal la yidan leeyahay ama aan wax kala kiciye xaq ma ila ii leeyahay marka inta laaba la iga qaado maya ama ha waan kaaga jawaab eeg waan kaaga jawaab yaraadar ha waa loo leeyahay xaq in loo waa loo leeyahay qofku inuu dad kiciyo dib keeno sax ma tamaysan waan ku qaatay haabaad tilwaarun oo ha kamid aan tusaale kugu soo qaadanaya ilka qase inuu barnaamijyo fulinayay oo reer ah ilka qase oo sida ku qaray Axmed ilka qase okay waxaa tiraahday muxuu Axmed Budul ku joogaa oo Sultan Seraar oo ku qararay ta waa adiga jeebkaaga walaale anagu maanaan maqal Sultan Seraar baa qararay oo Mustafa uu ka qararay Axmed Daahir baa jooga dhammaan fanaaniinti baa jooga kuwii kala jooga Sultan Seraar kana joogta Liyuu baanba ma ahaynba ma wuna ahaynba kooxda Liyuu baanba ma wuna ahaynba Sultan Seraar horta waxaan maleyn waxaa iska ka dhex qasan kooxda Liyuu booliska ahayd iyo kooxdi kale ee booliska kale qaadi yahay marka inaad arwaanka waxiga sii waan ku sugayay markaagaan dhameystay markaan u dhameystay hadal waxa weeyaan marka walaale Sultan Seraar iyo waxa yacni qofku hal qof isticmaala markuu ama qofku aabihi ama uu dambiile yahay ama family kooda dambiile ahaa oo dambi sameeyay la khiyaat raaco hal erba isticmaalaan
halkii ay isticmaalaan waxa weeyaan ay gabaad ka dhigtaan hebel waa qabyaaladiist hebel qabyaalad buu wadaa hebel waayo waa shayga keliya isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan marka aniga igama dhaadhicin kartid suldaan seeraar oo ilays baan ku jiray oo baan ahayn baliyu baan aan ahayn in aad dhahda wuu cararay oo mustafa eryaday aad mudulle wuu joogaa taa ani iga dhaadhacaysa ma aha ee barnaamijka horey u gal ma eg inaad anaa ku tusaya haddaad taa diiddo eg waxaan kuu sheegay horta suldaan seeraar anaa xaqiiq kuu haya wuxuu ka cararay waa axmed ninka la yidhaahdo mustafa cagjar iyo gruubkiisa markay yimaadeen ta kale waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo mustafa cagjar wuxuu tegay magaalada dhagaxbuur khudbad buu u qabtay wuxuu yidhi wixii la dili jiray ee la dhici jiray ee la xadi jiray ee la kufsan jiray reer dhagaxbuur oo idinka ahaydeen magaalada anigu aan ku dhashay galaalsha la yidhaahdo inta lagu dilay ee nogob magaalada deegaanka aan kasoo jeeda ku dhimatay wallahi wiina dhagaxbuur ku dhiman meesha la yidhaha ceelooba dagaalkii ka dhacay waad maqashay dad lagu xasuuqay galaalshaad maqashay waxaad maqashay meesha la yidhahdo bahaash maxay ahayd meesha la yidhahdo maxay ahayd malqaqa intuba waxay ka dhaceen aniga deegaankayga ahaydoo reer nogbeed baan ahaynio dadka ugu fara badan ee oonalaf ku dhintay u dagaalami jira ku baabayn reer nogbeed baa ugu badnaa weligii intuu tegay samir iyo iman allah idinka siiya xitaa muuna odhanin intuu dhagaxbuuru tegay buhi islaamaha la kufsan jiray iyo dadka la dhici jiray iyo odayaasha la xidhi jirayba waxa ah reer dhagaxbuuro idinka war ma fahan mayna qabyaaninaadeer anoo ka hor fadhiyaad been ii sheegaysaa nin weyin oo shaarubiya galdhabaana tahay anigoo hadda ka hor fadhiyaanad been ii sheegaysaa waxaa tiraahday khudbadiina inaadeer waata taleefonkan ka shida khudbadii mustafe waxaa tii wuxuu yidhi baa tii mustafe dumarkii la layn jiray iyo gabdhihii la kufsan jiray iyo dadkii la layn jiray reer dhagax buur bay ahaayeen baa tii waa bugtaa inaadeer horta aan kaa qaafimaadiya halkaa mustafe wuxuu yidhi dadkii sida gaarka ah loo taargeedsan jiray idinkay ahaayeen idinka oo la idinka raadraacaya buu yidhaahday ina cumar cismaan oo admiraalka idinka soo jeeday yaa si gaar a la idiin taargeedsanhdhexgelin in si gaara idinka in la idiin taargeedsan jiray ayaan ognahay buu yidhi taana makhraati baan kaa nahay oo anaa makhraati ka ah oo adaa makhraati ka ah oo faamilkaaba dhanba makhraati ka ah xitaa malis inuu yidhi reer dhagax buur waa dad nabadiid ah say u dhan yihiin iska daa heer kilal eh heer federaal baa taa laga yidhaahday inaad marka hadda mustafa khudbadiisii aad been ka sheegtay ma ka makhraati kacaysaa aniga yes or no ha seen uga makhraati kacaya anigu aniga maniga waxaan dhagahdhiga ku dhagaysanaya maalinkii eg markuu khudbadaynayan inaad waan daawanay hadda anaa ku haya waxaa tidhaahday waxaa tii mustafa wuxuu yidhi baa tii wuxuu yidhi baa tii dumarka la kufsan jiray ee la dili jiray ee la eryan jiray idinkay ahaayeen muuna dhihina wuxuu yidhi meeshan si gaar ah ayaa loo taargeedsan jiray buu yidhi isagoo laga raadraacayo oo loo jeedo ina admiraalka ina maxamed cumar cismaan baa idinka soo jeeda ayaa wuxuu yidhaahday yaa la idin taargeedsan jiray buu yidhi muuna dhihin waxaa la idinka idinka unbaa wax laidinka kufsan jiray idinka unbaa wax laidinka geyn jiray saa hadalka u tiri umuna dhihin si kasta ay tahayba waad mahadsantahaysaaxib fiiri qabyaalad baa tidhaahday mustafe qofku waxaa jira heer qofka uu yacnihii ay doodu ay ka xidhan tahay oo reganimadiisu ay daciif noqonayso ninka maanta mustafe qabyaalad ku sheegaya ninka maanta qof muna dilin isagoo ogtahay mustafe sida loo galay adigoo og mustafe heerka la gaadhsiiyey walaalkii in nin inaadeer u sheeganayo oo dadkii ugu xigay ah in uu ka tuuray gaari in uuna qof dilin in uuna qof una u reed raacin in uuna dhibaato samaynin say raganimo kuugu tahay inaad dhahdo mustafa waa qabyaaladaysta see dannimadaadii iyo sharaftii aad sheeganaysay xaggay u kacday intaad mustafe wax fiican buu qabtay waa nin raga isannagoo og inuu yahay victim oo qof dhibaato kusoo dhacday uu yahay haddana ninkaas wax fiican buu qabtay wax dhibaato a kumaada arag isagoo qof dilay maada arag qof buu toogtay maada arag meel uu gubay maada arag goormaad qabyaalad iyo xumaan iyo waxaas xaggeed ku aragtay okay aan kaaga jawaabi naadeer horta dhegaysaan mid kuu sheegay idow inaadeer in dadku wada hadlaan waxaa keenta calool fayoobaani bay keentaa isfaham bay keentaa iga dhegaysa aniguna waxa aan ku leeyahay aniga qabyaaladaysta marka aan ku leeyahay adiga iyo isagaba
xumaani ugu jirta igama ahan laakiin waxaan rabaa sida ugu habboon ee toosan inaynu xisugu sheegno inaad iga maqasho isagana aad iga gaarsiiso waan ogaa xidhiir fiican baad la leedahay mustafa waad la xidhiiri kartaa maalinkii baan arkayay sidaad ninkii loodhan jiray muxuu ahaa guuleed casoowe aad ninkii sheer garayn waaye cuquba allaha ku ridiya inkaar allaha ku ridadaad haysa marka inaad eer intaasi waa kaftan waxaa kule inaad eer victim hadduu yahay ninka la yidhaha mustafa cagjir oo walaalkii la dilay kun ogaadeen iyo ree ogaadeenyaabaa walaalkood la dilay kun qof obaa ehelkoodu dhintay inuu qofkii ehelkiisu dhintay haddii uu mas-uul noqdo ma ahan inuu ehelkiisaa dhintay la yidhaahdo cudurdaar ku heli maayo ma fahamti qofka bini-aadamka dadku inay u sinaadaan baa loo baahan yahay iminka heege marka la yidhaahdo how many imise qof oo reer isaaqaba iminka xidhan oo cabdi dabadii la xidho ama heege loo xidhay ama dembi lagu xidhay war how many meeqa jid waa qabaa xidhan meeqa makaahiilabaa xidhan meeqa garaabaa xidhan ilan maamulkii cabdi waa laga wada tirsanaaya maxaa ree cabdila keliyata targetka saara in la xidhxidho bal su-aasha iga jawa ila dhib reer isaaq ku dhacay oon maa ree cabdila ku dhicin horay umaad arag dhibka ree cabdiladhegeyso hadday iman lahayd waan ognahay inaadeer funaanada anigu horey baan u sheegay funaanada qabdahar laga soo godo hadda ma aha xitaa fiiq baan ku dhaha anigu funaanada ciyaartoydu markaa ciyaarayaan awadi maqasha waan u malaynaya anigu waxaa deegaanka waan soo sugay saadigan dhibaata igaga soo dhacay deegaanka life intaan la soo fadhiistayna ma odhan dhibaatada noocaa noocaasa iga dhacday waraa ninkaa isku xafiiska ahayn buu ahaa waraa aniga warqadda aad ku qoran tahay say ree isaaq ugu qoran tahay baa laygu yidhahday waraa oo t b eda ula soo gashay kamana hadlin weligii life kagamana hadlin waxaan rabaa inaan kuu sheego funaanada qabdahar laga soo godo funaanada afdheer laga soo godo kubadda marka la ciyaaraya way gumaysan jirtay waraa ninka faawalka markuu ku dhuftay kubadda ciyaaraya garoonka jigjiga marka lagu ciyaaraya xaqiiqadan kuu sheegayaa inaadeer waxaa kugu jira cudur baa kugu jira oo wax kalaa kugu jira dhallinyartanadu way fayowdahay wixii dhacay waan ognahay ee xumaan ah haddaad isku dayda wixii inaad soo qufta waxaa iman dhafoorka in xabad la iskaga dhufto intaa besaan ku leeyahay inaadeer waxba anagu ma qariyo taasi cid ay lacag uu ku fadhida ma leh xabadu bes qofku saas bes uu ku qanci karaa qofku markuu buko markii bab laga siiyo billaahi oo tallaahi in aadan wax raganimaa oo kugu jirtaa oyna jirin sababto ah hadday raganima kugu jirto maala dhahdeen adoo og wixii meesha ka dhacay heegaa la isu xidhay iyo heegaa tan lagu sameeyey iyo mustafasu-aashaan ku weydiiyey iga jawaab heegaa laysu xidhay maxaad makaahiil ma xidhnaa ku reesaaqna ma xidhna gara ma xidhna jid waaqna ma xidhna cabdille maxaa loo xidxidhaya ma keligood baa dowladda lahaa cabdilla xidhan ba anagu maanaan arag cabdillaha xidhan waa wax adiga calooshaada ku jiradi ma runtaa diidaysaawaa cudur anagu cabdillaha malaha adiga cabdillahaagaa xidhan annaga cabdillaha anagu waa dad nadiif ah waa dad warhablaha iyagii baa xidhan iyo seed uleesaa waa dumar baa xidhan dhegeyso anigu waan ku aqaanaa adoo kale inaadeer hal eray baan kugu soo dhameeyey qofku markuu ama aabihii ama walaalkii uu dembiilan yahay oo isadu gubayso babbab haddii laga siiyo bartuu joogo ku cabsanaya waa intaa un raganima ninkani waa inuu rag ninku waa inuu raganimadiisa caddeeyo ma aha inuu baqbaqleeyo anigu lama gabadaha wara kuu sheega laba saroo ku meelgaarad haysataan inta saftino afleda reesaaqo waxaad goosanaysaan goost anigu saaxib reanigu reeidin goyso goyanigu iid baan ahay naadeer anigu iid baan ahay anigu iid baan ahay hadalkayga aad ugu fiirso iid baan ahay ree isaaq iyo waxaad sheegaysa anigu ma metelo ree isaaq naadeer shaqsi baan ahay ha u gefin reerka aniga iid ahaan ila hadal adigu baan ku ihi adigu hadduu ama aduso adiga la ragga xabadaa lala dhaco haddaada ree cabdilla xabadba madaxa lagaga dhufan ay ku aamusayaan birtiinu inta afka leedahay mindidiinad mindida daabka haysaan anigu ree cabdilla marna ma dhihin anigu ree cabdilla ma dhihin beenaalaad horta tahay nin weyn oo beenaalaana waa ceeb anigu ree cabdilla ma dhihin adaan ku ihi adiga anigu adigaan kuqof markuu ama aabihii ani meel ammaanaan joogaa inaadaro meel laygu imanayo meel xabad laygu dhufantoona ma jooga labadeennu waxaynu ka wada hadlayna qadiyad waddankii taalla dadkaynu ka wada hadlayna waa dad waddankii yaalla hadalka saad u tirina waa waddankii ah haddaha odhan ree cabdille kama hadal anigu waxaan ku weydiinaya su-aal ree cabdille ah baan ku weydiinaya tii baan adigaga jawaabtay ood igu tiri rag baa xabad lagu dhufanaya horta maxaa la naxaysaa nin ragaa tahay xageedu gebgeb leedahay ma facebook life baan ka wada hadlaynaahay naxdinta maxaa keenay dad gebgab leedahay war naxdin aga ninkii wuu cararay bee subxaan allah aga ninkii wuu naxay bee subxaanka warfarta soo taagta cabdisaaq gacanta soo taago waxaa weeyaan
قف بها دائرة سور هير دبدا قرية نينكو قف بها دائرة دائقو كومالها كاميرا دا ها دائرة سور هير دبدا قرية وحبا لغا مقا شيئا ادي الرهير كات شيئا سوى اللي قوبي بالا حقيقة ادي شيئا قفكو هادا الاركتان سور هير دبدا قرية ومجرم مجرم للي ويا هادا الارك سو شخصي سو ريه بالباسدان دائقو كابح كو سوى الله كاميرا كومالها خير سو دبدا قرية هادا الاركتو ممت الرهير reerki iyo hooyada dabada dab laga gashay baa la dhahaa haqiiqa idin sheegaya qofku raganimadiisa hadal reer kama hadal kaladi reerku sheegay xaq uu joogaa reerka la adeegsanayo xaq uu joogaa cabdi saaq qofku soo qabtay walaal anaadir mi malasha sidii aan maqan walaal horta ninka si fiican baa u gashay ninka uu qabyaaladiistu ahaa ummadana isku dirayo mana wanaagsan ray saaqi reer cabdilla waa un maxamed suweer soo ma diyaartu waa maasan tahay maasha Allah horta dadkan dajin u baahayn intii waa ka soo gudubnay hadda waxa loo baahay wax la yiraahdo dajin dajinta waxa weeye dadka xurteysan umada kala qaadayo ay kaga dhigtay wax la yiraahdo reer Cabdulle iyo reer Isaaq reer Cabdulle reer Isaaq anuu inay jiraan oo la kala qaaday ma hamseen waa un maxamed suweer ogaadeen afsame kor loo socdo soomaali oromo dhulka laga heshto aad yar waxaan rabaa inaan hal arrin ka hadlo mustafa cagdar madaxweyne mustafa cagdar aniga waan ku kacsanaa waayihii ugu horreysay kadib waxyaaba badan oo isfurfuray waxyaaba badan oon arkay waxaa weeyaan horta isbeddel baa igu dhacay maasha allah waxaa dhacday mustafa cagdar sida aad sheegtay wuxuu ahaa madaxweyneyaashii soo maray deegaanka ninka keliya dhinaca magaraasa aqoonta lagu xanto ukaaday islaan meesha nagu socola ismaa haddaa wax fiiri marka waxaa weye mustafa cagdar waa sidaa sheegtay weli naa u kaadi de waxaan codkayga mala maqla muxuu ahaa ido anu waan ku maqlaa laakiin qof soo laba noqonaya ha ma qof baa u soo washay hadda ma la maqlaa bal hadda dadka weydiin mala maqlaa codku ma xagga okay diyaar marka qof aan ku kalsoon arkay horta ogaadeen iyo maxamed suweer waxaa horta dantu waxay ku jirtaa inay midoobaan in magaraysa ay iskala qaadqaadaan oo iyo qof xurteysan uu soo galo uu yiraahdo anigu reer cabdille reer saaq bay dilayo oo reer saaq ay dhahaan annaga reer cabdille na dilayo oo makaahayl dhahaan maqaawul bana dilayo war waxa naga qabta deenna u kaadid waxa na soo tagsi garanaysa way waashaa waxaas magaraysa ku mashquulaan waxa weyn horta cadowgooda u jabayaan haddii cadow leeyihiin wey taabarka laga tago mustafa cagdar madaxweynaha ka hadlaya madaxweynaha anigu waa mucaarada jiray mucaaradada dadka ugu horreeya ku bilaabeen ahaa kadib waxyaaba badan oon ogaaday waxyaaba badan aan fiiriyey waxyaaba badan oo daraasaada ku sameeyey waxaan ogaaday in mustafa cagdar nin dhaamo weli uusan soo marin deegaankan soomaalida ee etoobiya madaxweyne mustafa cagdar wana aqoonyahane inta hadda ognahay inuu dad xabsi kasoo daayo moogiye weli maan arkin asaga oo la leeyahay genocide buu geystay ama dad buu dilay ama degme heblaayo ama deegaan heblaayo new bols ama ciidamada etoobiya ay ka geysteen xasuuq laakiin waxaa maqla waxaa weeye in oromo duulaan mar walbato ay kusoo qaadan dhulka soomaalida shacab soomaaliyeed ay dilaan oromo howlo noocaas waan maqlaa laakiin weli ma aanan maqalla hadda inuu tuulo degme heblaayo ama tuulo reer cabdilla degay ama tuulo ogaaday kara ama soomaali kale degan tahay intuu ciidankiisa isaga ka marqaato weli ku duuleen ay xasuuq ka geysteen weli maana maqan marka dadka victimka iska dhigayo aniga hala anigu nin reer cabdillana oo
محمد سويرة وريع عبد الله ولا شيء مقرر ساعة بيش هذا الكلام وحاول ما آمن سنة إن أنا وريع عبد الله أنتارجت وأهي بيش رئيسه ما آمن سنة إن هدي هاد الكورة لخلدي وأضيع لنا خلدين وسي خلدين وإحنا وش كين دت كي توم بذ وجرتي دلنا كا دت كي توم بذ دلنا كا وجرتي دولتي هرتي مقرر ساعة رجيمي دي هرتو ee wayeen rawaan neenaga nuu kacsan oo war kacsadaan si dhaqaalahoodii business koodi iyo hawlahoodii u sii socoto anagu ka yeelmeen waxaan u leenahay shacabka Soomaaliyeed labada beelood ama dadka hadda Facebook isku bursado ogaadin kara ma ogaadin kale shacab kale waa daawanayaan dhowr qof oo anigu dareensanahay dhowr oday oo anigu dareensanahay oo ama tukaamalaha ama business yaal laha ama baal kale oo iska jiraan aadiga anigu waagiyan mustafa mucaaradi ama aan dhaliilay nin social media activist ahay waxa aan dhaliilay wuxuu ahaa maamul dhisadii weega la dhisay in la hagaajiyo ma aheyn in aan anigu target aan ka dhiganayay reer li yiraahdo reysaq waa aniga reysaq waa reer cabdilla meel loo kala wado waa reer maxamed suur li yiraahdo ka khaladka uu ka dhaadhacsan yahay iyo islaanta khalad ka dhaadhacsan tahay waxa weeyaan isbeddelka la qabsada isbeddel baageeska afrika ka dhacay aanan cidna qarin karin aanan Facebook iyo social media aanan magaraysaa aan lagu dabooli karin ayaa ka dhacay isbeddelkaara Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo meelo badan buu ka dhacay Mustafa Aqdar wuxuu ka mid yahay isbeddelada geeska Afrika dhacay adigu ma diidi kartid 12ka maatooritaad Facebook soo furisatid ma oran kartid wuxuu hebal u soo dhaweeyay anagu noogu dalay hadda waxaan arkay abwaan Soomaaliyeed oo dadka fiiri Mustafa Aqdar reer Cabdulle iyo reer Sakaliye madaxweyne ma harwad madax ku jirayna ogaadaan war Mustafa Aqdar madaxweyne uma aha reer Isaaq iyo reer Cabdulle kaliye ama ogaadeen kaliye madaxweyne uma aha gobolka waxaa degan Gare Gure iyo Karanle iyo Ciise iyo Isaaq iyo Majerteen iyo Dulbahanta iyo Mareexan iyo Xawaale iyo Habar cid aan Soomaali ka deganeyn majirta deegaanka intaas waa madaxweynahooda nin habar gidir haday ku arkaan madaxtooyada jigjigo dad aan ogahay way soo booday xukleen maxaa ninka loogu soo dhaweeyay madaxtooyada jigjigo wuxuu u soo dhaweeyay Mustafa waa madaxweynihiisa kana waa shacabkiisa abwaanka Soomaaliyeed maalintii lagu soo dhaweeyay wuu degaa booqiya gobolka Wardheer buu kula degaa waa nin beesh Mareexan u dhashay dad Mareexan ba ka degan waa madaxweynihiisa uu matali kara waa abwaan Soomaaliyeed weeye jigjigana waa hooyadii abwaanada Soomaaliyeed weeye halkaa markay bareyso waxaan rabaa inaan la hadlo dadka anigu waan ka dhashay reer Cabdilla reer Cabdilla runta hadaa rabtaa inaad ogaataa waxa weeye geeska Afrika waxaad hogaaminayseen muddo 10 sano reer Cabdilla la hadlay kuwa hadda xurteysan ee waraa ka dhawaaqay ee ka qiinlay runta waxay tahay Cabdi Irey Cabdi Xamuud Cumar wuxuu ahaa nin reer Cabdilla oo reer Cali Shifo ah wuxuu kililka xukumayay 10 sano wiilasha reer Isaaq iyo wiilasha kale ee Soomaali Maxamed Idmaanta ku giriiraysay reer Cabdilla waxay ahaayeen shacabkaaga cashuur ka qaadaysay bay ahaayeen maanta waa inaad dulqaataa anigu waan dulqaataa waan ku qasbanahay inaan shacab noqdo maanta anigu waan ogolahay cashuurta inaan bixiyo waan ogolahay haddaan qabiilka hadlay weeyo mudane muxuu ahaayey Mustafa Aqdar waa madaxweynaha Nagwe anaguna shacabkiisa nahay annagoo Soomaali waana ku qasbanahay inaan garabsano midda kale idii sheegay isbeddelka geeska Afrika ka socda isbeddelka geeska Afrika ka socdana aad reer Cabdillaan ahay iyo jifahoosa ka dhashay iyo reysa baarahay iyo ogaadeen baarahay cid wax aad ku qarin kartid ma waa waxay beesha caalamku wadato la rabo wajiyo cusub Mustafa Aqdarna wuxuu ka mid yahay wajiyada cusub ee geeska Afrika la rabo inay lead gareeyaan waxaana u wadnaa mustaqbalka Mustafa Aqdar aqoontiisa inuu ilaa heer federaal uu Soomaali ku matalo Soomaali isbeddel ka socda doorashooyin ba ka socda gobolada dalka Soomaaliya lama rabo dadka hore inay soo noqdaan dadkii hore ee hayay maamulada Soomaaliya naftirkooda inay soo noqdaan oo xukunka sii hayaan lama rabo waxaa la rabaa sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka dhacday ee haddana January 3-deeda Puntland ka dhici doonto ee madaxweyne cusub lagu dooran doono in meelaha kale ee Soomaaliyana lagu doorto madaxweynayaal cusub ama diid ama yeel ama meesha la soo taagno anigu reehibal bare anigu waan idinka diinay nama kala qaadaysaan waxaanu nahay Soomaali
Soomaali waxaan ka ahay daarood daarood waxaan ka ahay kablalax kablalax waxaan ka ahay afsame afsame waxaan ka ahay ogaadeen ogaadeen waxaan ka ahay maxamed shuu intaas haday adigu deeqi weys adeer iska xurtoosno iska xanaaqsano iska ciilano wariga 10 sano la soo dhaafay kaaga dhiganaato waxaan waa dimuqraadiyad weeye dimuqraadiyad oo ku qasban tahay inay accept gareysid shalay wadad ba adigu ku ogolaan maantana adigu weena ogolaataa siida inaad yar macaan marka ninka hadda meesha kasii baxay waa adeer anaa ree cabdilla kura cid aniga taarga diga dhigatana ilaa hadda maarkin jigjigana waxaan u socdaa insha allah hadda markuu sanadkan dhammaado january adi february markii la gaaro martiqaad ba xagga ka heystaa waxaan tegi rabaa jigjiga tegi rabaa insha allah oo aan sidan xamar iyo udhex wareegiyan udhex socday yaan rabaa inaan adoo ree cabdille oo hadda cuqdad isyaro geliya bal inaan meelaha xaafadaha ree cabdillaha degay inaan tago oo aan weydiiyo garaysa aan dhaho warma taargeed baa tihiin warmacid reer isaaq la yiraahda idin taarge inaan soo weydiiyo ayagoona ciidan new bolis la yiraahda iyo ciidamada laga baqi jiray waxa aysan jirin inaan ree cabdillah xagga deganay ganacsatayaasha ee noloshoodu ay socoto inaan soo weydiiyana marka inaad arki ninkii hadda kasii baxayna adeer waa ree cabdille kule isdaji taarget inagu ma jiro waxna bursanaya ma jiro cabdi wiilasha ree isaaq hadda aad ku fikirkanaysid shalay cabdi maxamed cumar way ogolaayeen waxay ogolaayeen inuu yahay madaxweynahooda adigoo ree cabdille aanu ree cabdillena maanta waana accept gareynaa mustafa cagjar inuu madaxweynaha naga yahay new york salaam iyo asalaamu calaykum lad baa dhankay ka yirtid hadda laakiin waa caadi intuu cabdisaaq ku jiran bay ahayd waan ku soo qaban shaam yare waan ku jeedaa mushtaaqe waan ku salaamayaa walaal adigana soo dhowow aan kugu xigsiin wiilka maya barnaamijku maba ahaynba mushtaaq waan kusoo qaban mama ahaynba barnaamijku waxaas kale dadkana kusoo gelinaya ee anigu kama hadlayninba asalaamullah calaykum calaykum salaam waraxmatullah ciid waa ku salaam saaxib waan kaa qaaday walaalkay soo dhowow qolbaa barnaamijku nagu leexiyey ani barnaamijkayga wuxuu ahaa dalkeenna oromo kuma socoto dad ee dalbay ku socotaa dalkeennii waxaad moodaa in lagu durkayo dhalinyarteeniina in ay iyagu isku maqan yihiin oo aniga kanahay aba cabdi baa la xirayay ree hebel baa loo dan leeyahayay aniga kursi la ima siininay waxyaaba easya inay dadkeennii ku maqan yihiin social mediahii inay iska eryanayaan laakiin aada arkaynin hal qof oo intuu maanta soo gala leh warniyo wixii dhacay way dhaceen 10 lasoo dhaafayey war ciidankeennimaa la damcay in dhibaatooyinkii militariga etoobiya geysanaya in dusha laga saaro oo seen uga samata bixin karaa oon oromo ula dhigi karaa la yidhi oo ninkii la keenay haddana la qabyaaladeeyo oo la yidhaahday maxay ay hebel baa soo doortay ay waa nin ree hebelahy marka maxaa dhallinyarta u dan ah qolyahan hadda inagu yar leexiyay wiilka horen ku adkeynayay iyo duqbilow iyo arrintana arrin un waxay ahayd ay dadku iskaga duwaalada waxaa la yidhi afku meeshu u baahan yahay ka duumaysad marka qofkii aad soo qabato isaga meel kale u qaaday barnaamijkaagi waduwi marka bal ku soo dhawo barnaamijkaangare niyo waa ciido waa maadsan tahay barnaamij fiican baa wadaa waa arrintaa waddankani niyo dhibaato fara badan baa ka jirta waxaad moodaa inta ay annagu aan isku mashquulsanahay ama deegaanka dadka u dhashay isku mashquulsan yihiin in dhibaatooyin kale oo fara badan in ay xagga etoobiya nagaga socoto marka anigu shaqsi ahaan waxaan ku talin lahaa sidii horta xoogga loo saari lahaa inaan cadiwyada kale aan iska dhicino oo deegaanka lagu soo durkayo oo maalin kaste waddanka waan ka warheynaa shacab fara badan baa muxuu ahaa sida mooyaale oo kaleeta dhibaatooyin fara badan baa ka jirta marka arrinta ayadaha in muxuu ahaa laga dhidhiyo oo laga midaysnaado oo muxuu ahaa qabiil iyo niyo jifejife iyo wuxuu tari ma jirto qabiil soomaaliya tusaale loogu filan macnaha dhibaatada ka jirta iyo macnaha baaba'a iyo gaajada iyo nabaddarada ka jirta marka taas waa mid tan labaad niyo siyaasadan hadda cusub muxuu ahaa madaxweyne mustafe oo hadda uu wada waddanka uu ka wado waan soo dhaweynaynaa insha allah laftigaygu rag badan oo laftigaygu mucaarad baan hadda kor ku ahaa laakiin macnaha waxaa la yidhi soomaalida waxaa la yidhi macnaha laba ceeb taada la xigtaa baa la yidhi horta bal aan soo dhaweyna mustaf siyaasadiisuna waa siyaasad aad u wanaagsan oromadan iyo hadda oromadan sham su-aal baan rabaa halkaa walaal inaan kaa dhex weydiiyo qofku markuu ama mucaarad yahay ama hadda marka xisbiyada mucaaradka oo kale aan fiirino mar walba xisbiga mucaaradku looma baana xisbiga kale ee muxaafidka ama talada haya waxa wanaagga uhu qabta inuu sheego lama ogola wuxuu mar walba ay soo bandhigaan xisbiga mucaaradkii qaladaadka ay samayso xisbiga muxaafidka ama xisbiga markaa talada haya qaladaadka ay samaysay mar walba ku hubgasha marka maadaama oo tidhaahday mustafa waxaan ku ahaa mucaarad sownooma yar qurux badna inaad 2-3 qaladaadka ama yacnihii
dimbiyada uu galay inkastoo de waqti badan baan haynin oo waqti uu hayeena markii aad fiirso walaal deegaankeena waqti wixii lagu sameeyay kala guurki ka dhacay dadka in jigjiga lagu leenay in waxyaabo la sameeyay oo cid walba inaad eraan lahayn wixii dhalinyarta ay isku dhaan mise wixii xaqiiqo ah in ay reehibad iyo waxba lahayn heego oo cid kasta ay lahayn iyo aniga niyo aniga sababahan waxa mucaaradka ugu ahaa waxa kamid ahaa aye aan dhamaysto marka mustafa markuu meesha yimid walaal talaabadii koowaad oo qaaday waxa ahayd soomaalinimadii soo celiyay laba wuxuu heer ka istaagay deegaanka meeshii on elf ka istaagay shacabkeenu walaal boqolkiiba boqol boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waa on elf bay taageersan yihiin dadkeena hal baan taageersanayn oo dadna iska ogtahay inaad waxba inaan afka ku muujiya maaha mustafa wuxuu yidhi aniga on elf deegaanka iyo dhulka halkii ka taagan tahay baan ka taagnay waxay ka taagan tahay baan ka taagnay anigu etoobiya wixii looga ba wixii aniga yacnii waa muhiimadda qofkaas waa qof dhawn on elf isku fikir baana marka walaale talabaataasi ahayd saddexaad wuxuu sameeyey walaale ciidankii new borisko waxaa ku mucaaraday aniga xoogaa waxaa ku mucaaradaya oon hadda kahor ku mucaaraday jiray actually hadda mucaaranimadiisa waxyaa kaloo fara badan oo iga soo horreeya arkay waxaan ku mucaaraday niyahow mustafa waxaad moodaa siyaasadiisu ina ay weliba khaasatan inuu aad ugu mashquulsan yahay dhibaatadii hore ee dowladdii ka horreysay ay muxuu ahaa ay suubisay inuu aad ugu mashquulsan yahay iyadoo dhibaato maalin kasta ay ka jirto muxuu ahaa inay oromo wax xasuuqiso in mooyaane shacab fara badan lagu baabi'iyey in maalin kasta oromada dhulburti ku jirto waxyaabahaasna taasi xataa kama sameeyo ama xataa kama hadlaba dhibaatada meesha ka jirta federaalka laga hadlaa dowlada waxaa ka hadlaa muxuu ahaa dad fara badan oo siyaasiyiinta ka mid ah ka hadla asagii deegaanka masuulka ka ahaa kama hadlo waa xaqiiqada dhabta ee jirta muxuu ahaa asagoo ama idaacad ka hadliya ama asagoo bartiisa social media ka hadliya deegaanka dhibaatoo walaalashaamo ereyga uu yidhi wuxuu ahaa orama buu yidhi inaan dhul ku gorgortana daayo buu yidhaahday dhulta dhul soomaali buu yidhaahday taa ka siisan mayne buu yidhi kursi ku bedelan maayo buu yidhi dhul soomaali erey ka dambeeyo uu odhan lahaa muxuu yahay qofku hadduu dhaho dhul soomaali gorgortan geli maayo taa kana dhul soomaali haddii ay noqoto in la iga qaato kursigaan ka degi maxay tahay walaal ereya ka dambeeyo kale uu dhihi lahaa uu tegay marka fikr ahaan anigu shaksi ahaan marka waxaan qaatay in waxbaba aan hadda aan ninkaas aan inkastoo ay siyaasaddu socoto haddana in janis aan siino ninkaas in macnaha uu isbeddel inuu dhalin karo inaan aragno aan janis siino laba sano hadda haystaa labada sano inaan ku sharafno aan muxuu ahaa hadda waxyaaba badan soo far hadda waxyaaba badan uu wanaajiyey waan aragnaa laakiin inaan janis siino tan labaad isoo hartay waxaa weeye ninkii hadda ka baxay duqbilow duqbilow niyo waa nin warday ahaa oo caliqaata ahaa oo maalin kasta muxuu ahaa shaaw nin inaga degay nin inaga tegay hadda ka daba tegay inaga marka ciidow ninkaas waa nin nabad iyo nolol ah ninkaa waa nin nabad iyo nolol ah hal mid baan inaadeer kuu sheegayaa adigu inaadeer dadkeenu hal mid baan rabaa inaan u sheego shaamo walaale adigu in aad hal meela inaan isku wada fikir walaale aan meel ahaana ninkeenu markuu heer gaado in aan ugu hambalyeyna cadowgiisaa badan duqbilow duqbilow aniga kala fikir baan nahay walaal nabad iyo nolol buu taageeraa ana nabad iyo nolol waan ka soo horjeedaa laakiin duqbilow niyo waa nin dadka ku dhex jira oo iska dhiga inuu deegaanka ka mid yahay laakiin waa warday muxuu calaqaato maalin kasta macnaha meeshu shilin ka heliyo un u hadla marka ciid aad baan kuu soo dhaweynayaa uwaas barnaamijkaad wado markasta aad ka hadasho marka insha allah waa si fiican baa raggu u wada xiriiri doonaa marka hawshaad uwaad wado aad baad mahadsan tahay iyo walaalkiis thank you mushtaaq gacanta soo taag qabaar baad kusoo celcelisay war waan idin wada salaamayaa dhammaantiin barnaamijku maanta waa si fiican ba u kala socdaa dadkeenna socoto ee dalkeenna ku socotaa mooyaale diri dhaba baabiri meel kasta dhibaataa ka jirta marka walaalayaal muhiimadda waxaa weeyaan mustafa garab aan siino hal ilaa hadda hal qof oo qalad iga sheegay ma jira mustafa waa ognahay mustafa asalaamu calaykum codkayga horta ma la maqlaa si fiican inaad horta aad baan kuu salaamayaa barnaamijkaaga horta in lagaa leexiyo aad baan uga xumahay dadka barnaamijka leexinaya baa rabaa inaan la hadlo ummadda ku dhegeysanaysa waxa weeyaan walaal
maanta fashilin iyo magacyo beeleed iyo qabiilo inaan horta isu isticmaalo maba aana sugaynina hawsha inoo taallaa ka badnayd. Dad xurtaysan oo hadlaya oo maaragtay shaatiyo qabiilad inay nagu xuuxiyaan diyaar u ah saaka anu maba aanan filaynin horta waa calool xumo soo kordhay. waxa ina hor yaalla iyo dhibaatada iyo cadowgeenaana ka badan iidow. waxaan la hadlayaa horta intaana intaa dhaafin duqbilow baan la hadlayaa ilaahay baa kuku dhaariya ani haiga ma daynaya inaad ermacani dhigiso duqbilow ama mustafa cagrijar reer saakha noqdo ama reer cabdilla ha noqdo ama ogaadeen ha noqdo ama soomaali ha noqdee deegaanka isaga absolutely kama hadli karo. beesha wardayna horta waaban waa raalli gelinaya, waa beel soomaaliyeed, beel sharaf leh, beel wanaagsan weyaan, kama soo jeeday ha la ogaado waa tanzaniyaankii uu siyaad barre isagana hadda ka hor waan usheega anaga wada hadalla waxaan ku yihi duqbilo oo tanzaniyaankii la soomaaliyeeyey baa tahay baan ku yihi to be honest deegaanka nagana yuna tegin in yar isu dadka naga yuna kala dhex gelin hawlaha nagana yuna ka hadlin isagu biilkiisa nabad iyo nolol ha ka raadsado iyo naxdin iyo nabar wax la dhaha idonno qolada ha ka raadsado. waxaan ka hadlayaa laakiin deegaanka naga dhalinyarta deegaankadeegaanka adiga inaad ku mashquushaan mayna ahayn saaka inaad qabiil ka hadashaan kana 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 kii kala kana maxay hawsha inoo taala iyo isku xidhka inoo yaala iyo hawlaheena ka tan badan culayska ina saaran ee inaga fog baa ka tan badan saaka iidow inaad qabiil iyo hawlo kaliya maxay ku mashquushaan. I'm so sorry, aad baan uga xumahay inaan waxaa maqlo, aad baan uga xumahay inaan qabiil lagu dhex mashquulo. war reer saaqiya reer cabdillahad ka hadlaysaan maxay tahay oromaaba doobiyanayse war fashilinta mustafa la fashilinaya maxay tahay shalan kala daadsanayne maantan kala daadsanay berri baynu kala daadsanay waxaa laga hadlayaa maxay tahay sababta mustafa loo fashilinayay. mustafa waa wiilkeeni wuxuu khaldo. mustafa waad khalday weeyaan. mustafa waxaan sax weeyaan rag iyo dad baynu leenahay inoo fadhiya meesha, laakiin ma aha inaynu social mediaha eebteenna iyo hadalkeenna iyo waxeena intaan bannaanka soo dhigno aynu bannaanka isku falaqayno inagoo og inta habar dugaad inagu wareegsan caqligu hashaqeeyo. waqtiga ani kaama sii qaadanaya inaad ermacan, waxaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo. dadka oo danaha kale leh oo isaga hadda odayaal ku sheegay inay lacag qaataan meelo kale lacag ka qaataan please yeyna annakan dhex gelin annagu wiilka naga qabtanakaanaga xanaaqsanplease and please inaad erdadkiina activityga a waxaan idinka codsanayaa saara ajendaha qofka idinka khalda waxaad ku tiradaan listen ajendahan kan ma ahayn kan ku jiray kaasuu ahaa hadduu qofkaasi ajendaha ku socon waayo please saar waan kaa codsanayaakusalaamaya. dadkeena qofka waxaa layidhi hadii waxaa layidhi friidku baa layidhi haddii aad doqonkaaga ka tagta baa layidhi hadalkayga u fiirsada dili hadalkayga u fiirsada haddaad doqonkaaga ka tagto friid doqonkiisa wataa ku dili. waxaana maleyn qof kasta oo fahamkiisu dheer yahay u fahm hala is wato, hala isu dulqaato, hala isu samro. dadkeenana midnimadiisa halaga shaqeeyo, midnimada halaga shaqeeyo. dhalinyartu dadkeena walaal dhulkeenii oromaa ku socota, dhulkeenii oromaa ku durkaysa, dhulkeenii mooyaa dagaal baa ka socda, meel kasta oo oromo xudud ina leedahay dagaal baa ka socda. marka walaalayaal yaynaan waxba ku mashquulin xumaan iyo kala qaybsanaan iyo reehebel. waxaas qofku hadduu idinla yimaado madaxa lagaa garaacay ku dhaha adiga waxaad sheegaysaba weligaa nin qofka hadduu qabiilkuula yimaado ama qabiya ama reehebel isagay wax ku jiraan waa inaad aadan kala gaban inood madaxa kaga dhufato. okay, walaala kuma laha kamera cawaaro sharif kamera kuma laha dad badan baa isoo qaba ila kamera idin malaha maxaan marka idin sameeyaa farta soo taag. marka waxaan leeyahay ninkan hadda loo waa nin oo nin sharci yaqaana ninkan hadda loo magacaabay taliyaha ciidanka. markaa ninkaas hala soo dhaweeyo, hala garab istaago.
waqtigu igu yar yahay waa soo gaagaabiya walaalaya. Ha wallahi oromi iyo canfarba way inagu soo socdaan, oromi iyo canfarba way inagu soo durkayaan. Hore u soo qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal aad baan u dhowahay. Yaa, shaan codka kugu soo noqon. Yardu baan.